kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibada ku xiran kanaalka waaye arag media. Magacaygu waa xasan cabdulaahi xuseen. Ku soo dhowaada barnaamijkii Fantastic Friday oo aad jimco waliba ka daawataan kanaalka waaye arag media labada duhurnimo. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa top 5 mistakes while praying, shan qalad ee sarsaraysa ee la sameeyo marka la dukanayo. Qaybta dambena waxaan ku soo qaadan doonaa afar xigmadood oo cajiib ah oo aad adiguna ka heli doonto insha allah hadduu eebba karaal noqdo, aad wax badan ka faa'iidaysan doonto. Haddaba inoo bilaaba barnaamijkeena maanta. Top 5 mistakes while praying, shanta khalad ee topka ah ama sarsare while praying marka la tukanayo. Today maanta I wanted to share with you, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago 5 of the most common mistakes, shanta khalad ee ugu caansan in the prayer ee salaada gudaheeda, that we need to stop, taasu aynu u baahanahay inaan joojino doing, sameynteeda immediately, si degdeg ah inaan u joojino ayaan u baahanahay shantaas khalad. Haddaba khaladaad kuwa ay badayhiin, laakiinse top 5-ka ayaan ka soo qaadanay. Qodobka koowaad, praying too fast, inaad si degdeg ah aad u dukatid. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam, nabigeena nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee, commanded us, wuxuu nagu amray to pray, inaan u dukano in the right manner, qaabka saxda ah, in every portion, qayb walba oo ka mid ah of the prayer ee salaada. Qayb waliba oo ka mid ah salaada waan u dukanaa in the right manner, qaabka saxda ah. Qodobka labaad, moving too much, dhaqdhaqaaqa oo aad u tiro badan. This movement, dhaqdhaqaaqan, invalidates, wuxuu salaada ka dhigayaa mid aan sax ahayn. Erga invalidates waa aan sax ahayn your pray, salaadaada ayuu wuxuu ka dhigayaa mid aan sax ahayn. And reduces, wuxuuna yareynayaa the khushuuc, khushuucana wuu yareynayaa, oo qofku markuu dhaqdhaqaaqiisu uu tiro bato isagoo salaada ku jiro, waa uu ilaabayaa salaadii oo khushuucii ayaa meesha ka baxaya. Qodobka saddexaad, preceding the imam, inaad imaamka ka hor martid. Dabcan way jiraan dad sameeya imaamku intuusan allahu akbar dhihin, iyagu ka hor dhahaya falkii intuusan imaamku sameyn, iyagu tusaale marka la rukuucayo kale ay iyagu ka hor rukuucaan oo kale. The Prophet nabigu sallallahu alayhi wasallam told us, wuxuu noo sheegay that the imam, in imaamka was appointed, loo magacaabay ama loo tilmaamay to be followed him, in la raaco. So sidaa darteed we must bow, waa inaynu rukuucnaa after he bows, kadib marka uu rukuuco. And prostrate, waana inaan sujuudnaa after he prostrates, kadib marka uu sujuudo. Without preceding him, iyadoo aan laga hor dhicin ama aan laga hormaraynin. Waa tahay incorrect sujuud. Waa qodobka afraad. The Prophet nabigu sallallahu alayhi wasallam advised us, wuxuu nagula taliyey ama nagu waaniyey that 7 points, in 7 meelood must touch, ay waajib tahay inay taabtaan the ground, dhulka, during, inta lagu guda jiro the sujuud, sujuudda inta lagu guda jiro 7 meelood waa inay taabtaan dhulka. Number 1, forehead, falka waa inuu taabtaa wajiga. And 2, the 2 hands, labada gacmoodna waa inay si dhammaystiran u taabtaan dhulka, waa calaacalaha. And the 2 knees, labada jilib waa inay ina taabtaan dhulka. And 2 feet, iyo labada cagood waa inay ina taabtaan dhulka. 7 meelood waa inay dhulka taabtaan inta lagu guda jiro sujuudda. Qodobka shanaad ee ah midka ugu dambeeya, resting for amis, inaad ku nasatid, resting, inaad ku nasato for amis, dhudhunta, waa dadka suxulada ilaa gacanta intuu dhexda dadka dhulka dhigto kale, waxaa la yidhahdaa marka intaas, waxaa la yidhahdaa for amis, dhudhun ayay u taqaanaa Soomaalidu. The Prophet nabigu nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee warned us, wuu nooga digay to do that, inaan sameyno arrinkaas. Cafwan, waxaan ku soo daray qodob kaloo lixaad
oo aan u arkay inuu muhiim yahay kadib markii aan 5 qodob diyaariyay, isna waxa uu dhacaya sida tan oo barnaamijka asiga ayaa ku soo gabagabeynaya. Kadibna waxaan gudageli doonaa hadduu ee bakaraal qodo xikmadihii aan kugu soo talagalay maanta. Looking around inaad fiirso hareeraha during the prayer, inta lagu guda jiro salaada. When we are praying, marka aynu dukanayno, we must not look, waa inaanan fiirin around hareeraha. Hareeraha waa inaanu fiirin marka aan dukanayno. May Allah subhanahu wa ta'ala, make us, hanaga yeelo, those accept, kuwan la aqbalay, their prayers, salaadahooda, insha Allah. Wa hagaag, imikan waxaan u gudbaynaa qaybta xigmadaha ama orahyadayna maanta. Orahda kuwaad waxay u dhacaysaa sidatan: a satisfied life, nolol lagu qanacsan yahay ayaa isbitadan waxay ka wanaagsan tahay a successful life, nolosha guulaysata. Because maxaa yeelay our success guusheyna is measured by, waxaa cabira others, kuwa kale, dadka kale ayaa cabira guusheyna. But our satisfaction, laakiin qanacadayna is measured by, waxaa cabira our own soul, nafteena, soul waa nafta, mind maskaxda, and heart iyo qalbiga, qalbigeena iyo maskaxdeena iyo nafteena ayaa cabira qanacada aanu ku qabno nafteena. Haddaba nolosha markii aad ku qanacsan tahay waxa ay ka wanaagsan tahay dadka guulaystay noloshooda, haddana aan ku qanacsanayn. Orahda labaad: the best alarm o'clock, saacadda dadka kicisa midda ugu fiican in the world, ee dunida, is your mom, waa hooyada. If you ask her, haddii aad weydiiso, to wake you up, inay ku kiciso ama ay hurdada kaa toosiso at 7, toddobada inay kaa kiciso haddii aad dhahdid hooyo buri iga kici toddobada aroornimo, she will wake you up, waxay ku kicin doontaa at 6, lixda ayay ku kicinaysaa, and saying, iyadoo dhahaysa it's 8, waa 8. Waxaad dhahday toddobada iga kici, laakiin iyadu waxay kaa kicinaysaa 6, oo 1 saac ayay kaa soo hormarinaysaa si aad howlahaagii u gudagasho. Waxayna ku leedahay waa 8 kac, oo waxaad is leedahay 1 saac ayaa dib u dhacday ee isboobsi. Marka alarmiga ugu fiican waa hooyadeen, Allaha noo xafidiye. Oraxda saddexaad: time, waqtigu, is more value, waa uu ka qiimo badan yahay than, markii loo eego money, lacagta. You can get, waad heli kartaa more money, lacag fara badan. But you cannot get, laakiin ma heli kartid more time, waqti badan. Maanta haddii ay ku dhaafto ma helaysid, oo waa sida ay ku dhaaftay. Laakiin lacag maanta haddii ay kaa lunto waxaa laga yaabaa inaad berita hesho. Haddaba ka faa'iidayso waqtigaaga, ugana faa'iidayso meel waxtar leh oo adiga iyo naftaada iyo familkaagaba horumar iyo waxtar u leh. Oraxda u dambaysa waxay u dhacaysaa sida tan: relationships, xiriiradu, are like parties, waa sida shimbiraha oo kale. If you hold, haddii aad u qabato, tightly, si adag haddii aad u qabato, they die, waa ay dhimanayaan. If you hold loosely, haddii aad u qabato si jilicsana, they fly, way duulayaan. But if you hold, laakiin haddii aad u qabato ama aad ku qabato, with care, si taxaddar leh haddii aad ku qabatid, they remain, waxay baaqi sii ahaan doonaan, they remain with you, waxay baaqi kugu sii ahaan doonaan forever, abid ay baaqi sii ahaan doonaan. Oo macnaheedu ay tahay xiriir markii lacala qof aad la leedaho kale waa inuu ahaadaa mid ku dhisan si taxaddar leh, oo muranada iyo waxyaabahaasoo kale aad iska ilaalisid si xiriirku uusan u burburin ama uusan u lamin. Waxaan filayaa inaad ka heshay qodobadan iyo barnaamijkii ka horreeyaba. Waxaa inoo ballan ah darsigan midkiisa xiga inta laga gaarayo, waxaa inoo ballan ah waxbarta aan barwaaqo gaarnay.